السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسو دواده برنامج كأمنغا قيبتي سلابات وان كغاهد لدونو سيدي لوغو هرتغي كراد دباتوين كأمني كدعا قودهان تلك سوماليا قارهان مغالده مقدشو برنامج كوحاق لقيب غلية مسؤولين كترسان معمولادة دقموين كقبل كبنادر اي مسؤولين كلي markora waa sidee xaaladda amni ee degmooyinka gobolka Banaadir ay gelinta dhanka amniga ah ee degmadahoodan waxyaabaha ay xoog saareysay kamid tahay in dadka degmada degan iyo maamulka degmada ee hay'adaha amniga sida ay uga shaqeyn lahaayeen amniga iyo horumarka degmada ee waxaan sameynaa kulamo joogto ah oo dhaxmara dadka degmada degan iyo maamulka degmada kulankaas waxa la yiraahdaa geed fadhi maalo walba isniin u dhaca een meelaha amniga qaabka uu qayb qaadan lahaayeen qashinka meelaha yaala sida looga qaadi lahaa oo mararka qaar bumbooyin iyo waxyaabo noocaas oo kale la dhexgeliyo dadka degmada degan markii ay wax arkaan sidii ay wax ugu soo sheegi lahaayeen degmada ugu soo xirmi lahaayeen een shakhsiyaad isla markaas waxay la xiriiraan oo waxa joogaan u sameeyay oo dhanka amniga ah wixii ay arkaan anagana intaas kadib waxaan u gudbinaa hay'adaha amniga iyo degmada wixii ay wax ka qaban kartana waa laga qabtaa marka dadka degmada sidii isugu soo dhawaan lahaayeen iyo muxuu ahaa een maamulka ayaa waxay u tahay guudhig iyo asaas u tahay horumarka degmada dhanka amniga. Haddii adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan intaan dhageysanaysay intaan daawanaysa waxaan rabaa marka hore inaan kaaga mahadceliyo fursaddan aad i siisay. Midaas markaan ka gudbo degmada Daynile waa sax, waxna waa markii kor laga eego, waxna waa markii gudaha la galo. Markii gudaha la galo waxay ku jirtaa degmooyinka ugu nabadgelyada badan ee sababtoona waxyaaba badan ayaa keenaya waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in dadka bulshada meesha deganu isku xiran yihiin. Anagu markaa tagnay waxaan bilaawnay wax meeshan ka jira oo dhabta inaan ogaano. Horta markaad warbixin aad heshid, markaa information aad heshid ayaad waxaa qaban kartaa waxa meesha ka jira waxa ay yihiin. Markaa meesha tagnay anagu waxaan fadhiisanay inaan dadka meesha degan ee deegaanka ah inaan ayaga la samaysano calaqaad, haddii ahaay culimada dhallinyarada haweenka inta inaan qoys qoys ula kulanno inaan dareenno waxa la sheegayo inta badan aysan jirin dhibaatada jirta ay tahay dowladda mararka dambe mas-uuliyadda dowladdu aan u badnay halkaas shacabkii meesha deganaa iyo dowladdu kala go'an serviskii dowladdu u baahay dadku uga baahnaayeen dowladda oo inta badan meesha aan la gaarsiin taas waxa meesha marka waxay keentay inay gaab dowladdii iyo dadkii shacabka meesha deganaa uu soo kala dhexgalo. Sidaa darteed bulshada way aaminsan tahay in haddii san nabad jirin nolol aysan jirin. Aad bay marka uga taxadiraan oo ay nolol soo xiriiraan oo ay nagala qayb qaataan in ay helaan nabad. Annagana waa ka saacidnaa. Waa jiraan hadda amniga hadda alxamdulilah degmada Xamarweyne u fiican yahay oo hadda waxaan tusaale idin kaga tusaa xoogaa sidii ayaan hore qaraxyada ama dilalka ugu dhaceen xoogaa annaga arrimo kale oo qaasa waxaa jirtaan sameynay ciidamadii deegaanka dhallinyarada deegaanka inaan baraarujinno iyaga habeenkii xataa rondooyin la sameeyo. Sawiro hadda waxaynu tusin doonaa oo ay isoo diraan habeen kasta xale sawiro ay isoo direen habeen hore waxay isoo direen nin xabad lagu dhufan lahaa oo halkaas ka martay xabad ayagaa ka gaaray. Marka shacabkii markii arrimahaas falkaas dhaceen wixii ka dambeeyey bulshada ayaan waxaan ku baraarujinay inay degmadooda ay ka shaqeeyaan. Teeda kale wax kastoo la abaabulayo haweenaa la abaabulaa subaxi 2 saac 4 saac ama 12 saac waa la fuliyaa, waa ogtiin oo malinaa waxyaalaha. Marka si markaa u fiirisid waxaa arkaysaa haddaan soo maalinahay inay amniga dhanba uu ku egaabay ilaa maqribka ama ilaa 1 saac habeenkii. Amniga waa 24 hours waxaa ugu daran habeenkii ugu daran habeenkii la rabaa wax kastoo la abaabulaa inaa ka hortagin sida aysan subaxi u dhicin. Laakiin haddii habeenkii aanan amniga la kontaroolin subaxi marka indhaha lasoo kala qaada nin kasta wuxuu ogyahay male markaasa waxaa intaas boqolaal oo dad masaakiina iska dhimanayo oo ku dhimaa ama qaraxyo ama dhibaatooyin. Marka annaga hadda waxaan ka shaqeynaa habeen iyo maalin aan u taaganaa oo ma seexanno ujeegana ka dareemi karta sababtoo ah habeenkii waxaan kontaroolaynaa garashada ha noqdaan xaafadaha ha noqdaan
meelaha baabuurta checkpointyada ka soo galayaan qofka ID card-ka wato waxaan ku amray in taleefanka loogu sawiro ID card-ada xataa 900 bug waa ogtihiin madax iska soo qaadanaya la taliyaha madaxtooyada madax iska soo qaadanaya la taliyaha la taliyaha oo la taliyo waxa waa wada bug ah kaasa waxa waaye wuxuu u fududeynaa marka qofkii ama wax dili lahaa ama qofkii wax geysan lahaa kaasa u fududeynaya marka ID card-yada annaga waxaan sameynaa waa wada sawirnaa markaasaan ID card kasto meesha ay qusaysay inaan u gudbinno aan tusinno aan laalno qofkaas meeshaas ma ka shaqeeya ma yahay wilaha dartaan dhaqdhaqaaqaas isbuucidan waxaan bilaawnay waa habeenadan oo ilaa hadda 7 camal ah laakiin waxaan rabnaa inaan sii xoojino inaan amniga sii xoojino amnigana waxaan ku baraarujinaynaa shacabka waxa waaye shacabka ayaana waxaan aad ugu faraxsannahay inay maanta taleefan noo soo diraan inaan laan sababtoo ah haddii adiga aad shacabka isbatid amnigaaga wuu soconaa laakiin haddaad shacabka cadow ka dhigatid shacabku wuxuu leeyahay ani maxaa iga gala haduu arkaya xataa isagoo meel qarax ambalaayo la dhigaayo in loo ka qabsanaa laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay shacabka degmada xamarweyne xataa hadday xarakaad yar ay arkaan inay soo wacaan inaan guddoomiyo meel hebel qofaa wax dhigay bacdhigay bacda qashanu noqo oo marmar ciidanka iskugu yeereenaa wixii aan kontaroolaynaa waxay noqonayaan qashin ama waxyaalahaas oo ma noqonaan laakiin importanta waxaa ah qofkaas waa la dhiirigelinaa oo lama dhahayo waayo aad si qaldan wax ugu soo sheegtay sababta haddaad dhahdeed bari sida dhabta marka wax loo keeno wax kuuma sheegayo laakiin waa inaan qofkaas dhahdaa war ha lagu daysado qofkan oo kale marka bulshada ayay ku xiran tahay amniga nabaddu waa furaha nolosha si nabad waarta loo helo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa waajib ku ah inay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo hay'adaha ammaanka si dalka uu u gaaro amni iyo xasilooni barnaamijyo aad u badan ayaan leenahay waxaa ka mid ah barnaamijka aan ugu magacdarnay wadatashi bulsho wadatashi bulsho waxaan ugu talagalnay isbuucle ama bille inuu noqdo bishii in dhalinyarada loo yeero oo iskugu imaadaan kadibna qofka ay danaynayaan loogu yeero waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada oo kale ayaan ku casuunay hadda koor oo noo yimid wadatashi bulsho dhalinyarada taasoo kale aqoon isweydaarsi ayay sameeyaan oo ay kaga faa'iidaan sidoo kale fankii hadda waxaan ku jirnaa u diyaar garowga diyaarinta ubaxa degmada ayaan diyaarinaynaa in dhalinyarada ay fanka ka qayb qaataan xafiiska dhalinyarada laba degmadeeda dhalinyaradu waxay ku leeyihiin laba xafiis hal xafiis aa uli jiri jira haddana xafiis kalean ugu sii darnay oo ay intay imaadaan ay afkaartooda isku weydaarsan karaan sidoo kale dhalinyaradii 174 ee saddexda weji ee la shaqaalaysiiyeyna shaqadoodii dardargelin bay ku wadaan oo si ay u gaaraan dhalinyarada kale dhalinyarada sidoo kale waxaa jirto tartan aqooneedka ka qayb qaadato oo iyagana sanadkii inay isku diyaariyaan ee taa tartan aqooneedka ay ka qayb qaadan lahaayeen waxaan aad iyo aad u danaynayaa oo aad u raadiyaa goob aan ka dhigo goob sports ee dhalinyarada ku ciyaaraan degmada maadaama degmada sports ku caanbaxday ay tahay ma lahan goob u cayiman oo sportska lagu ciyaari karo 2018 ama sanadka 2018 waxyaabaha noogu waaweyn ee ku jirta waxay tahay xarun sports dhalinyarada sidaan ugu heli lahayn qarax markuu yimaado wax annaga hadda aan gaar u ka qaban karno degma ahaan ma jirto nin naftiisa raba inuu huro oo muxuu ahaa nin naftiisa raba inuu haligo oo raba inuu dad masaakiina baabi'iyo qaraxaas waa degmada hodan waxay la qabtaa degmooyinka kale gobolka banaadir laakiin annaga waxaa nagaga horyaala waxay tahay ka hortag inaan sameyno waana dareemi kartaa booliska degmada iyo ka nabad sugidda intaba wada shaqeyn hoose anaga dhexeyso inkastoo si toosa aysan markaasi aysan ammaanka iyo muxuu ahaa hay-adahaasi hay-ado gaara ay hoos yimaadaan oo ay hoos tagaan haddana waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn aada u wanaagsan booliska iyo nabad sugidda isdhexgaleen isfahmeen degmooyinka kale wax ka dhacay iska dhicin dilalka qorshaysan ay iska ka dhicin qaraxyadu ay iska ka dhicin intaas waxay ku timid iskaashiga iyo isku xirnaanta iyo dadka deegaanka waxay u soo jeesteen horumar dhismaha waddooyinka maalmahan si aad ka aragteen tv-yada amba warbaahinta inta badan waxaa socota dhismooyin waddooyinka hadday ahaa lahayd guryihii hadday ahaa lahayd waxyaaba wax badan ayaa intaasna waxay ku timid maamulka meesha ka jiray iyo shacabka oo iskaashadayna ayay ku timid marka arrintaas xoogaa waa sidaas la mid ah sidii laamaha amniga iyo annaga u shaqeyna ayaa shacabka noocyadiis kala dugan
ama ahaato bahda waxbarashada ama ahaato bahda ganacsiga ama noocyadeeda kala duwan sidaas si lamid a ayaan ayagana ula xiriirnaa oo ay noo soo wacaan oo annagana u tagnaa oo aan waxay rabaan aan ka gargaarnaa oo ka qabanaa dhib haduu jiro. Wallaahi horta nabadgelyadu waa sheega keliya horta ugu qaalisan. Haddii uusan nabadgelyo jiran business ma jiraayo. Waa ogtihiin nidaam dowladeed ma jiraayo. Waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo ay jirto waxa waaye sidaa ogtihiin waayo bulshadii waxaa laga yaabaa xataa inay soo hamiyaan dadka dibadaha ku maqal xataa waddanka inay imaadaan. Marka bulshada waxa keliya ay u baahan yihiin oo ay muhiim u tahay ee la raadinayo 20 sano waa amni. Amni waa wax la raadinayo. Amnigaana waxaa aaminsanahay amni sidiisaba ma dhiso mana kontaroolo ama buluus ama nabadsuud ama military ama ha noqoto ciidanka cirka ama dhulka. Waxaa amni kontaroolo waa shacabka ayaa amniga ilaalsado. Caalamku waa ogtihiin waxa waaye ninka markuu dalka asaga uu leeyahay ama dalkiisa uu yahay asagaa amnigiisa ilaalin karo. Qofka waxa xun sameynaya asaa soo qaban karo, qofka dhibaatada geysanaya asaa keeni karo. Sababtoo haddeesan aysan bulshada shacabka Soomaaliyeed aysan ayaga aysan amnigooda ka shaqeynin uma malaynaya amniga inay macnaha kumaan kun ciidan ah ka shaqeyn karaan. Muhiim waxaa ah bulshada inay ku baraarugaan inay amniga ay ka shaqeeyaan. Hadda anaga waxaan tusaale kaaga tuseynaa mar dhow waxaan qabanay seminaaro oo laga hadlayo isdhexgalka bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha dibuduska degmada. Waxaa aad ugu muhiimsaneyd oo seminaarkaas uu ku saabsanaa wuxuu ahaa amniga. Amnigana bulshada waxaan ku baraarujinaa mar kastaba inay ayaga ka shaqeeyaan amniga, inay wax ay arkaan inay gacanta ku dhigaan. Hadda waxaan tusaale kaaga tustaa meelo dowlado qaarkood markaan kaaga soo qabtay keliya hadda Malaysia mar aan tagay waxaan arkay taksiilaha naagta jidka wax ku gado kan maqaayadda iskale shacabka reer Malaysia oo dhan aan nabadsuud ah aa waddankooda nabadsuud ah. Haddii adigoo ajnabi ah taksiilo ku qaado uu meel ku geeyo ee ugu jeedinaa cusub tahay asagaa amniga u sheegaa inuu ku qaaday meel hebel uu ku geeyey uu meel hebel adiga aad joogta aa ku sugan tahay hadduu kusoo celiyo wuxuu leeyahy waa soo celiyey hotel hebel aan keenay. Marka haddaysan bulshada ayada aysan usoo jeesan amniga ma malaynayo inuu amniga toosayo. Amni waxaa toosiyay shacabka. Shacabkaa laga rabaa inay muwaadiniin dhab ah noqdaan oo qabiil iyo bakhti iyo siyaasadahan iska daba wareega ah layska joojiyay ee dalkan sidii aan ku dhisi lahayn sidaan dalkan u horumarin lahayn. Sababtoo waddankan annagaa iskale annagaana laga rabaa horumarkiisa cid kaloo laga rabo ma jirto. Nin kastoo dhalinyaro ah, nin kastoo haween ama culimaudiin ama ganacsada ah waa inuu hal taaka waddankan ka dhisaa. Ama amni ha noqoto ama dibulus ha noqoto haddii aysan shacabka u soo jeesanin dalkooda waxaan noqonaynaa dad aan muwaadiniin ahayn oo aan dalka waxba ku lahayn. Si horumar iyo nabad loo gaaro shacabka gobolka Banaadir waa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka gaar ahaan ciidamada booliska. Haddaba waa sidee wada shaqeynta shacabka Muqdisho ay la leeyihiin ciidamada booliska? Ciidamada booliska ee degmadayda ka howlgala wada shaqeyn fiican aa naga dhexeysa taliyaha booliska war subaxeedka degmada subax walba ayuu la wadaagaa. Sidoo kale waxaan naloo keenay waxaan ahaa degmooyinkii uu nasiibka u helay in askar dheeriya loo keeno askar ilaa iyo 60 gaarayso oo qeybaha kale laga keenay ayaa degmada lagu soo saaciyey tan iyo intuu dhacay qaraxii ceelgaabta ka dhacay ee u dhexeeya Xamarweyne iyo Waaberi. Kadibna aad buu amniga isku soo taraaya maalinba maalinta ka dambeyso. Sidoo kale hay-adda nabad sugidd oo kale wada shaqeyn fiican aa naga dhexeyso iyagana waxay kusoo saaidiyeen dhalinyarada sirdoonka ee degmada ka shaqeynayso. Xalay ma ahayn laba habeen ka hore lagu dilay qofkii ugu dambeeyey degmada oo noo diiwaan gashan yahay. Saldhigga booliska iyo muxuu ahaa anigoo ah gudoomiyihii degmada labadeena waa raacnay, waan ku raad joognay meesha qofka lagu dilay ilaa aan sameyno muxuu ahaa baaritaan goobtii wax lagu dilay.
saldhigeena quseysa arintaas inuu dabagal iyo halkii ay ku dambeyso hooshiis ay samayso laakiin falcelinta koowaad hay-adaha amniga inay ka falceliyaan inay marka horena ka hortagaan falcelin keliya oo waa lagu raadjoogaa waa lagu dabajoogaa keliya inaysan noqon oo aniga degmo ahaan waxa ay quseeyeen mar walba inaan hay-adihii amniga dabagal ayra arrintii maal hebel meel ka dhacday halkii ku dambeysay arrintaas xaggee ku dambeysay arrintaas xaggee ku dambeysay report joogtaana aan ka helo hay-adaha amniga sidaa ogsataaba booliisna waa leenahay daba sugudna waa leenahay ciidamo kale oo deegaanka ah oo madani loo yaqaano way leenahay waxyaaba inta badan amniga sugana inta badan ciidamada loo yaqaano dadka deegaanku ay inta badan ay gacan siiyaan waayo haddii ahaale naba sugudda haddii ahaale hayeen ciidamadaasuna waxay ku attaaj garaysan yihiin amba ay ku xiran yihiin affiliated leeyihiin dadka naba sugudda iyo booliiska ayay ku xiran yihiin wixii markaas ayaga ay qabtaan amba waxay ayagu qaban karaan naba sugudda iyo booliiska ayay gacan weydiistaan sidaasay marka ay isugu xiran yihiin marka amnigu marka 99% waan dhihi karnaa magaalada muqdisho inteeda kale marka loo fiirsho wallaahi adiga taas xasan adiga adan baa sheegaa xiriir booliiska iyo bulshada ka shaqeeya waa jira xiriir aad u fiican jira ha iska jiraano culaysay waa inay jiraan waa sax waa dareemi karnaa laakiin culays unbaa jira maahane xiriir wanaagsan waan ka dhexeeyaa booliiska iyo bulshada booliiskii shacabka way wada xiriiraan oo shacabka ayagaaba taga oo saldhiga markay dhibaatooyin ku dhacaan ayagaa baxo saldhiga tago marka xiriirka bulsho booliiska iyo shacabka waa aad iyo aad u fiican yahay oo waxba probleem kama jiro marka booliiskii shacabkana wada shaqaynooyin mar haddaa aragteed inuu amniga fiican yahay booliiskana shaqadiisa waa iska fiican tahay waa dareemi kartaa waxaa jira qaabab ay ku wada xiriiri karaan shacabka iyo ciidamada booliiska marka ay shacabka la kulmaan xaalado amni daro maamulada degmooyinka ayaa waxay sameeyeen boorar ay ku xardhan yihiin taleefoono gaara oo ay shacabka si toosa u soo wici karaan marka ay degmooyinkooda ka dareemaan xaalado amni kuwaasoo sahlaya in ciidamada booliiska ay ku guuleystaan inay durba gaaraan goobta uu dhibku ka dhaca markii aan degmada imid ama se aan soo dhex galay maamulka waxaa ii caddaatay qofku markii uu u baahan yahay in amni dar markuu la kulmo ama se caafimaad dar markuu la kulmo meel uu wacay inaysan jirin waxaan sameeyey in markii hore aan diyaariyo dhallinyaro 24 saac joogto xafiiska gargaarka degdega ee degmada oo haddii saqda dhexe la waco iyo haddii galab la waco iyo subax laga heli karo dhallinyarada markaan shaqa gelina kadib waxaa noo suura gashay in aan sameyno inaan gaarno dadweynihii shacabkii degmada waa beri deganaa oo aan u sheegno in uu jiro nambar gargaarka degdega ah waa nambar aad u fudud waa 2009 oo qofka ama sanad ku xasuusan karo ama 2009 uu ahaan u xasuusan karo tan iyo intaan nambarkaas aan gelinay degmada waxaan la kulannay oo weliba dhacdooyinka ugu badan ay tahay habeenkii oo kale markay wax dhacaan dad wax laga dhacay waxaan mararka qaarna soo wacan moobeelo dad laga dhacay oo kale isla markii ma aanan samaynin keliya gargaarka degdega inaan diyaarino ee waxaan kaloo samaynay booliis ama nabad sugid ama ciidankii amniga ilaalinayay inay diyaar noo yihiin oo markii la waco la heli karo goobtiina ay tegi karaan ay wax ka qaban karaan waxyaabaha looga faa'iido kale waxaa ka mid ah qoys hadda ka hor habeen 9 saac oo habeenimo soo wactamay oo gurigooda dab ka kacay oo kale waa laga gaaray gobolka isla markii la soo xiriirinay ambalaasyadii la soo diray kadibna waxaa dhacday in qoyskii dabkii laga dumiyey oo hal qol keliya uu ka gubtay cid kalena aysan wax gaarin sidoo kale nambarkan waxaa kaloo ka faa'iideysto degmooyinka kale habeen dhaweed oo kale dab ka dhacayay suuqa ku yaala wadajir buulxubey ayaa nala soo wacay marka degmooyinka kale masiibadii 14 October markay dhacday oo kale waa nalala soo xiriiray maadaama nambarada ee meelaha lagu arkay nambarkan anaga keliya ma aanaan samaysan oo degmo ahaan uma aanaan samaysan ee waxaan la wadaagay degmooyinka aan dariska nahay sida hodan iyo howlwadaag iyo xamar jajab iyagana aad baan ugu faraxsanahay nambarkoodu waa u howlgalay waa nambarka 2010 iyagana waxaan u tababarnay waxay tahay dhallinyarada nambarka 1 marka la soo waco inuusan dhihin qofka halow uusan dhihin ee u dhow waxaad soo wacday leenka gargaarka degdeg ee degmada waa beri qofka soo wacayo in aan looga baahnayn in loo sheego inaan looga baahnayn inuu magaciisa sheego ama taleefankiisa laakiin waa inuu na siiyo waaxda laanta iyo tabeelaha wax ka dhaceen hadduu yahay qof aan aqoonin intaas qofka isagoo degmada degan ayuusan aqoonaynin in meelaha ugu dhow ee caanka ah goobtaas uu noo sheego nambarka uma aanaan samayn wax call id ah oo lagu calin karo oo laga arki karo marka sidaas waxaan ugu talagalnay at least qofka na siinayo warbixinta in sirtiisu ay qarsoon tahay oo isaga macluumaadka inuu lala wadaago maahane aanan ka helin wax kale oo xog ah.
سفيان أنا هذا أكتر إن دقمي قبل كبنادر وهو قب سيميا ديفيشنا أما غيب وكوبين هاي وليو عدو كلا تو على سكول هذا دقمي كوابري هذا هو وذاك يحمر ججب وحاجر اللهم برجارة وعدتك سوي عكران ومركي واحد عن أفرتاس دقمو ستوسا إن ودي عكرا كول سنتر كده هي أفرتاس دقمو دقمو والبرو حلا هذا اللهم برجارة يكول سنتر أجارة وقف كرب إنه وحصوعه هدينا قلنا هاد أمان هدينا قلنا هاد هدينا قلنا هاد أرنك على تو وسق مل تالي هدينا قلنا هاد وحكو سكر دقمة أنت ما وأنا مركي جو رس أنا جان سمين أريتاس تلفون جارة جرو وهذا بدقمة دو كجرو عن إذا أنتو سيدونا وأنا كل جيني حفيزك نسود حفيزك حجيها حفيزك وحيها يا حفيزك قدوميها اللي يرضى تلفون الناس وسدح نمبر كلي واي سدح داس نمبر إن الصوت دروا عن إذا سين دونا إذا كنا سدح هذا نمبر مر الله مركي واحد لعان سلام مركي إن أو سدح هذا نمبر خوفك العاجنة كما خسارة إسه لعت دقمتك صعوتا لكن وجا أوري لما أنت اللي سو ما قعوي يا متاسك الشقي بسمي مركا وحي لعور تكون سنة كويين لكن أنا وح من سنة هاي مشان وفرس مجال ذي دقمت حمروين حمروين قرح ما لقى له أبابول كرو لبعتنا ما لقى له أبابول كرو إلا الدولة دي أكو هي رأسن وحال الرب أمنجا جاك بوينت يدا إيوا وين كنترول هذا سرع كنترول هذا حافظها قد ترتاع إن ملاها باور تكسر بحيان ألو شكمه وح أركيسينو نانو أم سوقلا مقالة وسخر حناي من أفقوي كسوقلا الأولى يا من ملاها كسوقلا لكن وح مهمة إن حمرويني جذه إذا أنا وحب اللوجس مين كده سوت حمرويني أنت تدقون واستقانا أنت تدقون ولا يغنى عاو هلك قفكو سوكر ولا شيء عاو هذا ما ديت قري أسود دكتت السلام مركي وحلا لي هبل قري أسود دكي يا قدومي وحيدك أما قدومي لاماتك واربعين تاد سوق بناي مركا عاصمة دواي فرس مقالة دواي وماشي كلي ولا راورتين أمني جيدة أي أد أسوكناتو لنكستو حوا علس واجراء ودنا عن جيران كان الله يعني بوركا بوركر الله كوا دروغ استيالة أما كوا معششين أبين كي أي لحظة استيلايو ويسك جيران حتى حمروين وحاجة درجينوين دوارة لنعبد الله السمي وحالي ضد بدنا كحنايو حشيشي بلاي جنكو عباي صوتو وحا وحاس قريبا ايو وحاواي ودريمي كرتا من درادة ماشي كيماني نمركو دراج استعمال وحو رو سمين كرا وحو ديلي كرا وحو لعي كرا وحو كفصن كرا مركا الحمد لله أنا يهدى إلهي وانو نعمي وأمني جينا آذو وفي عيا وحلي بان قبلنا مجرد دادك الصوماليات إيا سياسيين تأيا أمنسان إن هبابك كليا أو أي قوة حريري كران كنا ودا شقين كران شعبكي بولسك إن إتهاي برنامج كدرسينتا أو أه برنامج مهمة سيدا دادك الصوماليات قاركود أي أمن سيهين سيدو أغو شقيات دقموين كقبل كبنادر برنامج كدرسينتا سيدا يسا قوة حريران شعبك إيا بولسك برنامج كدرسين أغو موعي لحين بكوز درسين هدي أد أكتها مقع سوحا راع دي هدا كورا لسميي مقع سكا مشروع عن وقضا وحا هدا وضنو نقع أغونا يا قبل كبنادر dadka qubrada gobolka banaadir ay soo direen waa barnaamij aad iyo aad u fiican in falarkiiba uu yeesho 6 qof 4 qof oo wakiil ka ah 10kii guriba in barnaamijkaas aad iyo aad buu noogu socdaa waxa sidoo kale noo socdo diiwaan gelinta qoys walba in la diiwaan geliyo sidoo kale waxaan la kulanay dalaliinta degma ahaan dalaliinta in ay degmada yimaadaan laga diiwaan geliyo oo la ogyahay cid soo dejinayaan xalay oo kale waxa jirtay inay imaadeen culimo ka tirsan culimada oo barnaamijyo wadeen oo Pakistaniyiin ahaayeen isla markiiba waa laga war helay masaajidka ay joogeen loogu tagay markii la ogaaday dad sharci ku socdo oo ku degan inay yihiin waa la daayay dariskii iyo shacabkiiba rabitaanka amniga hadda uu ku yimid oo markiiba xogtana keenayo meel walbana daris walbana ka warqabaa xaaladooda boqolkiiba boqol degmada ugu horeysa waayaba soo af jirtaba waliba anaga degmooyinka Ilaahay uu noo fududeeyay anaga
koos anaga waxaan ku shaqeynay dhalinyaradii deegaanka xawaax kasta dhalinyaradeeda amaamulay dhalinyarada umba ku shaqeynaa anaga xataa gobolku xataa shaqala kale nama siinin wax kasta laan walba dhalinyarada deegaanka ayaa shaqeysaba anagu ka maamulahaana oo koorkacna marka anagu waa degmooyinka ugu horeeya buugaga diyaarshaana mid kale degmada labaad ee magaalada Muqdisho ugu weyn waa hal waaxa waxay noqotay 4500 oo guri hal waaxa noqotay halka degmooyinka qaarna ay saxtaa degmadu aysan naqan xataa 600 guri 600 iyo 500 waxa la mid noqday hal waax 4900 3800 iyo 50 4200 3800 guri intaas oo kale waxaan ku soo diray guri kale ma la tiro goobayo garaash la tiro gooba macallimiinta dugsiga quraanka la tiro gooba masaajidada la tiro gooba meelaha xanaanada oo ambanerska iyo la tiro gooba wax walba la tiro gooba marka macnaheedu waxa way guri laga guuray hata qofkaas meeshu u guurahan si sheegnaxta qofka soo degaa meeshu ka yimid oo ka soo guuray ee guriga lambarkiisa iyo meeshu u degaa iyo falarka iyo laanta iyo tabeelaha intaas ayaa sheegnaa dareesanti annaga muddo noo socotayba muddo noo socotay waxaan maleynaa TV-da ka aragteen xataa ama wasaabiyada ama dareesanti way noo dhamaadeen waxa waaye gobolka Banaadir waxyaalo badan oo qabtay gudoomiyaha qeyr Allaah siiyo iyo ku-xigeenadiisaba habeen maalinna usoo jeedaanbo in amni uu helo gobolkan dareesanta waa la qabtay waxyaalo badan oo laga faa'iidaa jiro siibo degmada Xamarweyne ayay ahayd guddigii ama heer federaal ama heer gobol ee dareesantaas seminaarka siinaya dadka waxay sameeyeen bulsho badan inoo abuureen shaqo badan inoo qabteen awal waxaa laga yaabaa gudoomiye waaxid labo qofood inay wada shaqeyn jireen waxaa laga yaabaa awal inay wada shaqeyn jireen ama gudoomiye waaxid keligiis inuu socday gudoomiye waaxid keligiis waxba ma qaban karo laakiin maanta waa la zaa'idiyey bulshadii oo dhan ayaa waxaa la sameeyey isdhexgal bulsho isdhexgal bulsho la sameeyey dareesena la sameeyey hadda nidaamka aan ku sii socono marka maxaa waaye guri kasto rinji ayuu lahaan jiray waqtigii siyaad baray inaan guri kasta rinjiyeeno guri kastana tirakoob ku sameyno guri kastana cidda milkiilaha ee guriga iska leh inaan nambar taleefanka ka qorno inta qofood oo ku nool cunugu ugu yar ilaa iyo cunugu ugu weyn inaan magacyadoodii qorno wixii gurigaas ku soo kordho in la soo sheego hadda waxaan tusaale kaaga tusinayo sida hadda waddanka Yemen oo kale waxaa arkaysaa hadduu adiga guri oo micnaha uu kaa kareysto guriga adiga lagaa kareystay haddii wax fimilkaaga ama walaalkaa kula dhashta ama ehelkaaga ay ku soo kordhaan ninka guriga ku qabsanayo intaan la gaarin ama dowladda ama amni intaan la gaarin sababtoo wuxuu kuleeyay guri aan adaan kaa kareeyey intaan khalqiga ku soo dartay mafahmay ma suurta gelaysa ama iiga baxbarkay jaa waxay ka mid tahay amniga haddii laakiin uu iska fududeysto waxaa arkay qof inuu iska fududeysto inuu iska fududeysto oo uu ku fududeysto hal calan in oo kan ilmadeeraan lahay kan ilmeeddaan lahay kan ilmaabtiyaan lahay qofka laakiin walaalkaa kula dhashtaa wax kasta ka suurta gashaa inuu sameeyo walaalkaa kula dhashtaadan ogeyn wuxuu yahay marka waxaa waaye waxa hadda aan sameynaynaa oo aan wadnaa waa midda ah wacyigelinta iyo xaafado badan ee hadda ay ka bilaabatay oo inaan rinji marino guri kasta la rinjiyeeyo la tirakoobo tirakoob sax loo tirakoobo tirakoobkaas marka la tirakoobana xoogaa amni uu soo qafiifsanaa sababtoo ah gurigaas 5 qofaa ku nooleed ama 10 qofood markuu qofku soo kordho oo ninkii guriga lahaa uu kuusoo sheegi waay asagaa xamilaya wixii dhibaatooyina waxaa kaloo kuusoo artay kasoo qabaada degmada markii guri la kireynayo asagoonan gudoomiye waaxeedka uusan soo marin uusan degmadina imaanin oo aan foom laga buuxinin oo aan foomkaas in ninkan damiin oo daawadayaal halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka amniga qaybtiisa labaad oo aan kaga hadalnay sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinka amni darro ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho. Nabadi, nabani, nabani.